madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dugsiga tababarka ciidamada ee Mandheera tababar ugu soo xiray ciidamo dhammaystay carbis ciidan oo tiradoodu ay dhammayd 530 askari kuwaasoo ka kala socday ciidamada booliska asluubta iyo barnaamijka shaqo qaran kuwaasoo aqoonta la baray ku biirin doona adeegyada muhiimka ee ciidamada qalabka sida ay u qabtaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan bata qaranka waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida qaar ka mid ah ay sanan sharaf ka qaateen cutubyada ciidanka ah ee carbiska ciidan dhameystay ee maanta loo soo xiray aqoon ay muddo baranayeen atruuta shanta boqol iyo soddon ka ayaa u diyaara ila tababarkii u dhamaaday inaad u xidho iyo gala u midna wax weyn qaatiyo Ridwaan Aidid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland